kulankan ballaadhan oo ay maanta isugu yimaadeen hay'adda shaqaalaha dawladda, mas-uuliyiinta madaarka Hargeysa iyo shaqaalaha ka hawlgala qaybta ammaanka iyo baarkinka ee madaarka Hargeysa ayaa maanta ka qabsoomay xarunta madaarka caasimadda Hargeysa ee Soomaaliland. Kulankan oo muhiimaddiisu ahayd in si dhammaystiran xukuumadda Soomaaliland ula wareegto shaqaalaha hore uga hawlgali jiray shirkaddii gaarka loo lahaa ee gacanta ku haysay ammaanka iyo baarkinka madaarka. Intii uu kulankaasi socday, waxaa goobtaasi ka hadlay agaasimaha waaxda amniga ee hay-adda duulimaadyada iyo madaarka Soomaaliland Nageeya Maxamed Xasan, isagoo xusay sida ay maanta farxad ugu tahay shaqaalaha inay soo galaan gacanta dawladda iyagoo markii hore ka tirsanaa shirkad gaar loo leeyahay, isagoo dhankiisa soo dhaweeyay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dawladda. Waxaanu yidhi, gudoomiye Sharmaarke, aad baan ugu mahadnaqanaa iyo agaasimaha guud iyo komishineerada oo maanta hal komishineer nagala joogaba gudidaayeen ama boorka hay-adda shaqaalaha. Warka rasmigana wuxuu noqonayaa warka maanta uu gudoomiyaha hay-adda shaqaaluhu halkaa idinka sheego. Waxa ay markaa sida maanta maadaama idinku shiftigii hore tihiin, shiftiga dambana waan arki doonaa. Waxa maanta runtii halkan inoogu martay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo hawsha maanta cidda qabanaysa ay iyaga yihiin, hay-adda shaqaalaha ay tahay. Marka hore waa shaqeynayseen shaqaalaha sistemka dowladnimada ku shaqeynayseen, intii dambe oo dhanba idinku shaqaalaha dowladda shaqeynayseen ilaa digreetadii madaxweynu soo baxday. Laakiin maydun ahayn shaqaale rasmiya oo qaranku leeyahay maydun ahayn. Marka waxaan runtii halkan maanta markaa idinkala hadli doonaan, jecelay inay idin dhagahana u furtaan gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha halkan noo fadhiya. Sharmaarke Axmed Muxamed Geele, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dawladda oo madashaasi ka hadlay, ayaa ugu horreyn shaqaalaha uga bushaareeyay inay dhammaantood noqdeen shaqaale dawladeed, isagoo xusay in hay-adda shaqaalaha dawladdu fulinayso wareegtada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee xusaysay in shaqaalihii gacanta ku hayay ammaanka madaarka sidoodii shaqada u wataan, isla markaana ku soo wareegaan gacanta dawladda. Maanta runtii waa maalin weyn oo runtii sharaf leh oo runtii aynu dhammaanteen aynu faraxsannahay. Diyaaradaha kala duwan ee dalkeena imika ka duula ama noo imaaday, kalgacayl iyo xigsiimo gaaray nooguma imaadeen, ee dadaal idinku aad muujiseen bay ku imaadaan. Haddii idinka halkiina wax ka kharribmi lahaayeen ama farsamo xumo dhinaciina ka iman lahayd ama amni darra iman lahaa, Soomaaliland waxay noqon lahayd goodoon aan diyaaradana iman aana cidna ka bixin. Dowladdu tala ay qaadato dambe baa waxayd inaynu dowladuna oo shirkadii gaarka loo lahaa inay wadmaadsantay qaranka inbaad usoo shaqeysay, hadda annaga isku filan xoog iyo xirfad iyo xoolaba in annagu gacanta ku haysano adeegii qaranka inaynu horey u qaban jirnay. Sida darteed dhammaantiin maanta marka hore waxaan idinku hambalyeynayaa ama idinku bishaaray inay dhammaantiin sidaad u dhantihiin maanta wixii ka dameeya shaqaale dowladeed baa tihiin oo dowladda Soomaaliland la wareegtay. Siyaasadda dowladda imika joogta ee ku shaqeynaysa iyo qaranka guud ahaanba, shaqaale dhimis qaranku kuma jira, shaqaale kubcin buu ku jiraa. Inta aynu hayno iyo ka badan in la qoro wey oo la sii kordhiyo wey dhalinyarada shaqalaanta iyo duruufaha kale kala jira in laga soo dabaalo weyaan oo loo soo dabaalo, dowladdu waxay qaadan kartaa kastaba inay badiso. Tiradii aan ugu nimid in madaarka kula wareegnay inaynu kordhino mooyo qof keliya kama dhamayno, dhammaantii waynu qaadanay. Taa hawshaasa idinku hambalyeynayaa talo qaran oo madaxweyne iyo talo umadeed iyo hay-adda shaqaalahaba inaad dhammaantiin maanta ku soo wareegtaan dowladda oo aad noqotaan shaqaale dowladda Soomaaliland u tirsan. Maanta wixii ka dambeeya waad ka xurmo badanaysaan, ka xirfad badanaysaan, ka xoolo badanaysaan, kana runtii xasaanad badanaysaan intii horeed shirkadaha gaarka gacantoodeed ku jirteen oo dowladda uga badanaysaan. Badeecada keliya dunidu kala iibsanaysay waa nabadgelyo. Nabadgelyadaas la kala iibsanaya dalba dalka kale wuxuu leeyahay aniga ka nabad badan, aniga kaalay. Ka kale wuxuu leeyahay wallahi anaa ka nabad badan. Halka gaadiidka nabad ay soo fuulayaan wax walba, horumarka in lagu aamino, in lagula shaqeysto, in lagula joogaay, waxa gaadiidka keliya badeecada suuqa naga taala waa nabadgelyo. Jiifa xuduudaha, xuduud leeg baad jiiftaan oo furintii qarankaad haysaan. Runtii dalkiina hayn wax ka badan aad muwaadin ku tahay, waa wax ka weyn inaad muwaadin ku tahay, inaad dalkaaga ilaashato. Dhammaantiin waa idin hambalyeynayaa. Qodobadan idin qaybin doona ama saxiix doona. Xamse Jaamac Xuseen, Awowo, Star TV, Hargeysa.